question, then biyaha laba qodob baan u kala qaadayaayo biyaha biyaha roobka ee aynu helo iyo biyaha caasimadda ay u baahan tahay ayaan u kala qaadayaa. Waxaan leeyahay marka hore in badan baa biyaha caasimadda layidhi biyaha caasimaddu way imanayaan, ilaa haddana weli lama hayo. Waxaan soo jeedinayaa horti oo aan leeyahay ha loo yeedho wakaaladda biyaha, maareeya wakaaladda biyaha ha loo yeedho oo golaha hor yimaado si aynu kaga weydiino biyaha iyo caasimaddu halka ay marayaan. Talabaad, roobka, biyaha roobka ee aynu helo ilaahay raxmadiisa inoogu shubo had iyo jeer waxa ku darsamaan badda. Waxaynu u baahan nahay in la helo biyo xidheeno biyaha roobka ee badda gelaya waqti kasta ama sanad kasta gelaya badda gelaya biyaha roobka ee gelaya sanad walba badda, in biyo xidheeno loo sameeyo. Xukuumadda cusub ee soo socotana waxaan ku dhiirigelinayaa oo aan leeyahay biyo xidheenada awooddaa saarta si biyaha badda gelaya ee roobka aynu helayno aynu uga faa'idaysano umadda uga faa'idaysano. Waxaa kaloo jira iyaguna biyaha warshadaha, warshado fara badan baynu leenahay oo biyahan cabbee caadiga ah, biyahan mooye saxada la yidhaahdo ee cagadaha yar ku jira. Biyahaasi runtii markii ugu horreysay la bilaabay laba ku bay ahaayeen, iminka way ka kordheen, lacagtii waa lagu kordhiyey biyaha. Dadka ganacsatada ee warshadaha biyaha leh waxaan usoo jeedaynaa inay biyaha qiimahoodii hoose ku celiyaan. Xukuumaddana waa inay ka hawlgashaa si biyaha qiimahoodii caadiga wax kiciya ma jiro, waxay biyuhu ku kacaan oo inoo muuqdaa ma jirto. Caagadda weyn shan kun baa la siiyaa, caagadda yarna waxaa la siiyaa 2,500. Marka waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda cusub ee soo socota inay biyaha warshadaha ay warshaduhu sameeyaan in la iibsado dukaamada lagu iibiyo waa in qiimahoodii dib loogu celiya la fadhiisiya oo qiimaha lagu soo celiya. Waxaan kalaa soo jeedinayaa in balliyada wax jira maogtay biyuhu ay fadhiistaan oo marka roobka biyuhu ay galaan, balliyadaana in dhoobaqaad lagu sameeyo oo kuwa hore usi jiri jiraya kuwana intaba dhoobaqaado. Waxaan usoo jeedinayaa xukuumadda cusub ee imanaysa oo ay ka gasho. Waxaa jira iyaguna biyo kale oo la yidhi waxaa laga keenaya xubbaweyne oo 10 ceel ah, ilaa hadda lama hayo. 10 ceel ee xubbaweyne ka imanaya ilaa hadda meel allaale bayna ku eedan yihiin iyo meel makaraas wax sheegaya midna ma hayno. Markaa si taa loo helo oo loo helo biyo caasimadda jawaab looga helo waa in loo yeedhaa maareeya wakaaladda biyaha. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.